كولان كود حمراي مغالده هرغيسا سفيركا ودن كمريكان كايا مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مداني موسي بيحي عبدي ايا خصو دماده سفكرد وحان اللوغا وده هدلي سدح قضوبو سيوينو سامين ايا سياسة دا سومالي لان مستقبلك وحان قيبكا ها قد يدى مغالده الله سعانو ودو سيوين مدوين كي وقدن بيسي ادون كو قرفين ايا مريكان كونو مركي وقوه الرئيسي موقف كيس عدي warbixintaynaan ayaynu ku soo koobaynaa qodobada Mareykanka iyo Soomaaliland ay maanta isla gaareen. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu ka degay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkaasii oo uu kulamo kala duwan la yeeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo oo kale saamileyda siyaasadda ee Soomaaliland qaar ka mid ah. Waxana ugu horeynba Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay madaxtooyada magaalada Hargeysa safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya iyadoo ay ka wada hadleen. صدح قضوبو سيوين سياسة دا سومالي لان يا عالم كبا سامين وقولي وحنا كوكا اها ان لدردر جيليو وضا هذا اللذي سومالي يو سومالي لانو دحي كوا سيو والله فيلا يو دوانين اي بلامان ودن كماريكان كا ايا دبدا كرريحا يا سومالي لان سيدي اي عالم كوغيه للهيدا قونسي عالميا iyadu ay samaysatay 20 sanadood ka dib saaxiibo badan oo adduunka ah kuwaasi oo gacan ka siinaya sidii calankeedu uu uga muuqan lahaa caalamka qodobka labaad ay isla jeexjeexeen safiirka waddanka Mareykanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa isgaashiga madaxa bannaan ee dhowaan uu madaxweynaha waddanka Mareykanka qalinka ku duugay kaasi oo meel wanaagsan maraya inkastoo dhowaan la faafiyay warar aan rasmi ahayn hase ahaatee ila wareediyo xogogaalo oo ay heshay warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in saldhigii waddanka Mareykanka uu ka sameysanayay magaalada Birbira iyo sida oo kale dhoolo tuskiiba ay bilaabi doonaan bisha saddexaad ee fooda inagu soo haysa oo ay waxba kama jiraan ahaayeen wararkii la faafiyay ee sheegayay inuu Mareykanku ka noqday dhoolo tus military inuu ka sameeyo magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka waddanka Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen qadiyada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soolo oo Mareykanku cadeeyay mowqifkiisa waxana uu sheegay in Soomaaliland ku garab taagan yahay cid kasta oo jiritaankeeda iyo qaranimadeeda ka soo horjeeda Mareykanka oo mar hore soo jeediyay in ciidamada Soomaaliland ay fariisimadooda ku noqdaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku xiray shuruud adag kuwaasi oo ay koob ka ahaayeen in deegaamadaasi ciidamada gaarka ay u haystaan ee deganaansha la'aanta iyo sidoo oo kale horseedka u ah nabadgelyo darada ay soo xirayaan intaasi kadibna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku noqon doonaan goobahoodii ay ka ilaalin jireen qarankooda hase yeeshee arrintaasi ayaa ka suurtageli weyday dhinaca waxgaradka iyo madax dhaqameedka magaalada Laascaano Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ku cadaadin doono in wadahadalka ay ogolaadaan deegaamadaasi maadaama ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah diyaar u tahay isafgaradka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Mareykanka kadibna waxa uu kulamo la qaatay ururada siyaasadda ee Soomaaliland ka jira waxaana shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn u ah in uu waddanka Mareykanku kala aragti noqday qadiyada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed